هذا الكاسي ذاك الصومالي ذاك السويد شو قاعد تريد تبدأ آد بمتان أوجتين آد بمتان أولي جابين نن بقر شيء كان يا ومت أن متان هر تاجن إن هذا النوع عصو كراه إنه كسوي يرو آد بمتان يا لولي جابين دت كي استجا متان أي وبقر كوها يا متان ديدن وكهر ماضي أولي جابن بقى سكبدا أمت كلام مركا متكمده دت كأد مدو إن وأغلب بدي يهين روح سوماليلاند انت بدلنا ارماسي عن هذا واحد لو بل واكن انا كان يركع الى دعوة قابكا وتحليلي على انت كسو يرتي بقر بور مدو بقر بور مدو ايه قرنيسي ايه سو ونات دي مرة ربا ميلاها ميليها عايدة اللي تاينان شري سيلفتي سو بقر بور مدو وانين دي ميلاها تتكويرا وهبين والبا عدة كشاقة قرع موت كلمات دا قرع اللي لادن بقر بور مدو سكيقانا een tiraba ila afar jeer ayuu weeraray ninka dhahdo garaajama horo weeraray ma aha markii koobaad ma aha shalay to qoray haddii darkaysay dhowr jeer horo ayuu weeraray ninka oo ma garan saayay arrimaha siyaasadda uu ku weeraray een mar walba wuxuu ka sheegay garaajama laakiin ila hadda garaajama een libintu ka haysta waxa weeye ila hadda ninka looma soo jawaabin boqorkiina waxa la leeyahay een wuxuu joogaa Itoobiya dhaqtar Itoobiya buu ku jiraa waxaan u leeyahay la soo jawaab markan garaad korto waa inuu soo jawaabo uu ku qasbay maanta garaadku inuu soo jawaabo maanta waa ku qasbay waayo deerninkii buu xanuunsanayaa oo wax weeye waan hurdalaan baa ku dhacday boorki shada garaad een inta aad ka soo laabano horta dood baa wax ka dhalatay ee muqaalka waxa uu bilaabay boqor buur madow oo aflagaadeenayo nin mataalaha hadlay oo hooyadii gaaray oo wariba anaga hooyadii mataalay si gaaray oo halka ka booday waa boqor nin sheeganay dadka waxa la keenay marka saldanadan uu sheeganay burburu inta ka bilaabata ninka waa garaad jaama garaad cali garaad ila abadan saddon bukatir sada saldanadaasi oo waa loo bixin boqor burburu waa arraf oo kaas boqor buur madow xaraane ka tahay qof ku dari karo wax uu socon karo ma taqaanay oo boqor kale ku dari karo ma laha isaga ku dari boqornimada kaligi xageen u calaamo saaray la xalay la shaay doodi baraha bulshada ka socotay yahay lawa waxa kale doodkii maatay xilliga uu joogay siilaay oo isaga ma taas ku dhawaayeen dhowr jeer buu xilay oo tar xilay oo su'aalo ka ceyri muusa yimid saddex jeer buu xilay وكعيري سماري لا لا هذا مسوي قلي كرا بسكو حيلة هاي المركة ورنين كان محو قلب صدي أو لا عيرنا يا إلين نينكو وا مصيبة مركي يقولوا هذا خرب حلو هيدين شري دجال كان كسر عضو عيلة فوين دور شرب حلو هيدي أو ليري تاتك كجر عصدا ديك تاتك يكمله أو بور مدو دور شرب مثلا سلالة قدرت يا كايدا dadkii markii loo diro labadii qabiil ee meesha degaysay asagaa ma taqanaya dab u maxaa meesha uu hurinayaaba halkii uu dabka damin lahaa
يقولون يا أنا واقع سبحان الله مركا عرفت أبدا كي شيء يا أبوي كفوا ذينا يا رو سبي ود أحسن مع بقرك لكن وح إسراب بحري بارتان دير المكان السميني هذا الذي بقرك ما تخنا كصغيري إن بقرك وسن أنت بدن حين قف دجن أو نوها نقن أه أو هذا الله ما تخنا في وفير سنة إنه سنهين بل سأفكي سوح قصوك سوء دعوة متغرق بواقعي هذا أنت سنة سوء قادة أنه أدوكور مغالا مقدش دوكي استغيء وطيري كونفور لو دور الدكي جرتا منا إساق بحكومة منا وحا حكومة دير الدارة دي حسوها استاء يهوي وولا تشيدو أنا أغام شاب حكومنا ودور الدوي دور الدكي لكي ما حكومة هذا كان آد بلو ليجابي واقع يضع ودكي تي inka soo hadii dawladda xilligaas joogtay ay doonaysay inay isaga dadkii u watay ay u shubaan saameen saameeyeen laakiin dadku way la yaabeen nimanka dadka leenaya habeen iyo maalin baxaynaya baabiraya ee ninkan magaalada bartanka uu kale yahay anaga ma taqaanaya iska leh wax talaab ah laga ma qaadin laga aamus walaal yaa barba gas hadal badan oo qadifa oo burbudo ka soo yeeray iyaga ma taqaanaya jir tan iyadana ma taqaan hadda uu garaad u geystay iyadana ma taqaan waa qadafka inkastoo dad badan oo u dhashay beesha isugu kasoo jeedo oo aad ma taqaan u wanaagsan arrintaas si fiican oo waxa dheer ee raali gelin badanna ay ka bixiyeen inkasta uu wari sidii la reey ma taqaan aysan sameyn marka doodaas way taagan tahay wari doodaasi way taagan tahay nasabnimada qofka in ma taqaan wax loo dhimo ama la gaaro waxay ka mid tahay waxyaabihii uu garaad jaamac garaad cali markii uu joogay lascarood ciidanka srmtana ay joogeen uu ka diidayey uu ka diiday bahe uu yidhi cirdigiina iyo nasabkiina iyo caarkiina difaacda maanta halyeyaa kacay waad ogeydeenoo meesha wix ka dhacay waad ogeydeen in maanta loo sheegay maraha wixii la kacmaheedun waa bahdilka nasabka loo geysanay buur madow maanta wuxuu kula kacay boqorku muxuu ahaa kula kacay garaadka muxuu ahaa cay iyo aflagaado aysan dhaqan kasoo yeeri karin baa mataqaana kasoo yeertay hadalkii isna garaad jaamac kasoo yeeray isna mataqaana nasabiyada rashaq xisaab uu ku gaarayeyn dee beelweynta daarad horey uga hadleen dhowr jeer bay ka hadleen iyo kala duwan kaaligelina ka bixiyey sheegeenna in soomaali cid kanasabad weyn inaysan jirin dee garaadka lastiisaasna uu ka hadlay oo wuxuu yidhi aniga waxaan ula jeeday ceenkaasaan ula jeedo axmaara jeceel iyo wixigii waxaa ka wanaagsan nasabiyadda soomaalida isna uu ka hadlay inkastoo raaligelin toos ah uusan ka bixin waana ka doonaynaa in isna hadalkaasi mataan uu kasoo noqdo laakiin waxaa kasii saameyn bartay hadalkan buur madow ee qadafka iyo cayda iyo aflagaadada meelna aan lagu soo kabanin ee uu kula kacay saldaradan faca weyn ee soomaaliyeed ee weligeedba soo jirtay maantana aan la dhihi karinba iyo wixii la midaba awood ugu badneed maanta ay haysato oo waxa ogeyd mataqaana ugu faalay buur madow iyo wixii la midaba ee gacantooda maanta ay ku jirto waad mahadsantihiin daawada muuqaalka intaasa kusoo afmeeraya la wadaaga saaxiibadii.